وعن داود يال halkan aan ku sugannahay waa marinka ama meesha looga tallaabo degmada Qubi ee gobolka Erar socdaal gaari ayaan ku soo soconay ujeedkanaaguna wuxuu ahaa inaan u tallaabno dhinaca iyo degmada Qubi ee gobolka Erar halkanina waa meeshii looga tallaabi lahaa degmada Qubi ee gobolka Erar hadda ka hor looga tallaabi jiray balse caqabada jirta ayaa ah xilli roobaadka oo dhan degmada Qubi wax gaari uma tallaabo haba yaraatee gaarigu halkan ayuu ku ekaanaya halkan markuu gaarigu soo istaago wixii inta ka dambeeyo lug ayaa lagu tallaabaya toga kadibna gaari kale oo looga soo diray Qubi hadiiba aad hesho ayaa intuu Qubi ka yimaado dhinaca kale ku soo istaagaya balse shacabka degmada Qubi waxay ku rafaasan yihiin sidii ay u heli lahaayeen marin ay u maraan deegaanka Soomaalida intiisa kale gabi ahaanna way ka go'doonsan yihiin deegaanka Soomaalida sabab la xiriirta toga Erar oo go'doobiyay hadda daawadayaal sida idin muuqata haweenkaasi waa haween ka yimiday dhinaca iyo degmada Fiiq oo u sii gudbaya dhinaca iyo Qubi sidii u tallaabayaan Feeriya waxay wataan alaab ganacsi oo adeegyadii macnaha ganacsiga asaasiga la xiriira weeye sidaas ayayna ku tallaabayaan gabi ahaanna dadka Qubi sidaas ay ku tallaabaan sidoo kale tani waa ambalaas degmada Qubi ambalaas xagan ayay ku go'doontay oo roobku ugu bilowday halka ay taagan tahay maalin walba waxayna halkan u taagan tahay bal waxay sugaysaa qof bukaan oo laga keenay Qubi gaadiidka kaliya Qubi wax ka keeni kara markii laga yimaado halka gaari qabaalka ee degmadu maamulka degmadu ku shaqeeyo wax gaari oo kale haba yaraatee ma jiro waxa inta dheer waa gaadiidkii dhaqamiga ahaa ee hadda ka hor la isticmaali jiray sida dameeraha iyo awrta ruuxa intii la soo qaado yaa lagu soo talaabinaya ambulance halkan ay ka qaadaysaa oo gudbinaysaa ilaa hospitaalka Fiiq waxaan halkan emergency ay ku jirtaa oo heegan ugu jirtaa sidii ruux bukaan ah ay u qaadi lahayd hadii lacala loo keeno waana maalin kasta sidaas ay u taagan tahay حقا محو تاغنتاي هاي marka roobku adiga maadaama daanta joogto ma markuu roobku bilowday xagga roobku bilowday jooga oo imsa bilowda Qubi arag eega adigu ilaa maana arag 5 bilood ba xagga ma u tallaabay marka xagga bukaanka ku sugtaa bukaanka halkan su'aalka ma qaado oo xagga ayaa ka soo qaada xaggana qabaalada iyo waxa ma soo qaada hadii la helo hadii la way qabaalkana hadii la waayna dadku qalbi waa ma soo qaaday ma gaadiid kale soo qaaday gaadiid kale ma yawa saasiyo xil bal soo qaaday oo dadkaas la soo lugeynay dadka la soo lugeynay oo afartii intii la goostan bal soo qaaday daawadayaal gaarigan sida aragtaan wuxuu waday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad iyo sidoo kale fasalka 6aad oo markii ugu horeysay deegaanka Soomaalida hadda laga qaaday sanadkan teamkana waa teamkii imtixaanka garwadeenka ah isla markaana imtixaanka geynaya degmada Qubi ee gobolka Erar imtixaanka halkan ayaa lagu dajinayaa kadibna waxa loo qaadayaa gacan baa lagu qaadayaa waxaana loo tallaabinayaa dhanka iyo Qubi waa coordinatorka imtixaanka ku soo dhaw magacaaw waa Cabdullaahi Cabdi Bedel waxaan ahay team leaderka gobolka Erar way hawsha imtixaanka Qubi meena gaar waxaan taaganahay bridge-kii imtixaankina halkan baa lagu dajiyay bal maxaad qorshiin muxuu yahay imtixaankan waan ogeyn hawshu iyo wadadu inay adag tahay oo biyahaas in la gooyo ay tahay tag shaqaalaha ayaa qaadaya imtixaankan oo toga ku qaadi doona muddo dhan ayaa tog la sii dhaxwadi doona degta kale waxaan noo taagan gaari ka yimid degmada Qubi oo gaarigii degmada ah sax annaguna halkan aan la taaganahay marka shaqaalaha inta halka ku qaadaan oo xamaalan inaan geeyno ayaan rabnaa biyaha aan jeedno xogta marka wasiiyaysan xogta wasiiyayno ka wareynay degmadu ay wadadeedu ay aad la tahay oo ay adag tahay markii ugu horeysay Qubi timaada ma yaanu markii ugu horeysay ma dhowr jeer baan shaqo weyn sax marka maxaad kala kulantay togan
كل كهر نيو بيو أنت وياك يرايين بابورتو يسكمل جرين لكن إيه جمادام وتبو آد ووضع وأردت هاي إنه بابوركو مرة مركا إنه بابورتو حاجة نستعجل تكتكلنا بابور كالسوي استعجل dadkuna markaas tuu lugayo oo biyaha dhex maro oo muddo cabaar ah la sii socdo oo si dhex lugaya ay noqonaysaa marka aad doonayso inaad toga ku talado kolka hore waa inaad kabahaaga labada xusul ku qaadato kadibna aad dhex marto nala socdo markaas aan u talaabayno bismillaah markaad biyo talaabayso lugta kor looma qaado saas ayaa loo qaadaa hadii kale way ka hoos qaadayaan kadibna madaxaad ku istaagi waa mid ka mid ah xirfadaha aan ka dhaxalay ka qubiga waxa ugu daran ee la soo kulanay dhagax seef ayaa ku saraya marka talaabayso togan hadda kabiya ayaan xiranaynaa odayaal sida aad la socotaan togi hadda ayaa soo talownay gaarigii aan la soconay halka ay soo duuga noqonaya hadda waxaan xagga ka jeexaynaa buurta waa lug ilaa iyo qubi si aan u gaarno gaari kale ayaana dusha nagu sugay oo ay degmadu noo soo dirtay si aan degmadii qubi aan u soo aragno bal xaalkeeda iyo xawaashi ku suganta halku dhagyada caan baxay ee qubi markii loo sii socdo dadka in badan ay ka soo yeedhay waxa kamid ah talaay qubi ay tog bay xilay xageen kaga soo talaaba maanta saan waxa leeyahay talaay qubi ay togi soo jiray alla uu buunta khayr qabta si degdeg noo keen وهاجك داود يال هذا جيرتي لوجا بحياة دين عقوبة تجارة أيان مال برتنجا كسرنا وحسوق قلنا عرف هالكن كشقين يسوع وضد بنين يسا عرفت واحد لا شقين يسلا مر كان حبين اللبري متكم ده معمول كتير مده كسر ونقول له هاي فرح مقعي وشاف قرن بدل وحقوق قرن حفيز كريمة حفيز بيجا الدك مده وضنا ده صاد واركتان بدو واحد إنه
laba bilood ku dhow badanaa labada waqti xilli roobaadka waxa weeyaan maadaama meesha marinkii ay tahay meesha marinkii maadaama ay tahay goob biyood oo saa loo socoto waxa weeyaan dee waa laag meeshani meesha degmada iyo isku xidha gobolka intiisa kalena waa halka marka badanaa labada xilli roobaad waxaa dhacda iyo daa inay dheertii guga inay wadada goodo oo sii noqoto ugu yaraan 3 bilood ee xilliga roob ku daayana inay wada jid ku sii ahaado oo degmada Qubi iyo ay kala xidhnaadaan deegaanka intiisa kale jidka kaliya marka la haystaa waxa weeyaan waa cagafta markay biyo soo rugmadaan waxa lagu talaaba waa cagafta dadka cagafta lagu talaabiya cagafta lagu soo qaada bukaanada la soo qaado waxa weeyaan waa tagi doontaan dusha laga soo lugaya halkaas waa laga soo qaada biyaha waxa lagu mariyaa muxuu waaye biyana cagafta lagu mariyaa xilliga qaar waxa dhacay cagaftu inta ciladoodu oo shaqeyn weydo in muxuu waaye lagu mariyo lagu qaado bac lagu xidho oo saa lagu talaabiyo marka hadda waxaan bilownay usbuucan guudisaan bilownay waxa shaqeynay cagaftan iyo cagafta la shaqeynay si kale xogaa cilada la timid marka saade wadartan hadda shaqadu meesha marayso way waxaan ku diiday garan tog garan oo meesha biyuhu ay marayaan biyuhu waxa kala xidhan buurahan maxay iga cilada oo keenay in qofku soo gal buurahan waxa cilad keenay halkan aan marayna wadartan meesha ku taalo dhibicda roobka cirka soo dhacday say dhagax dul socdo meel kale tagi mayso halkan bay ku dhici laag ma ku soo rogay allah halkan wadartan waa laag halkan laaba ka soo jeexda saaleegta la sheegay waa halka cagaftu bixinayso saaleeg ee halkan ha laag watan to kala wata halka ka soo dacday halkan horena ilaa 3 laagood kale yaa jiro ka soo dacay dhinaca shan oo sidoo kale oo waxa weeyaan xilliga way go'daa ilaa laag laga soo talaabay ilaa dhowr iyo 10 meelood marka caqabada ugu weyn waxa weeye wad jidkii la mariyay oo laaga dhaxmara hadii tog la tagayo waa iska hawsha ka fudaan way ka fudaan leh hadii tog la tagayo oo waxa weeyaan hawsha ka fudaan leh seen ahaatee waqtan iyo waxba laga waa laga reesan lahaa oo waxa weeyaan tog la kor istaagi lahaa biyuhu waxa weeyaan dhigtan xagan istaagi lahaa laakiin iyaga waxay noqonaysaa in barta laga soo lugayo biyaha lagu tago حجايرو ما شبل بانك سوتا هي حاجه سوتا قبي هي قبي خاص جرا ما سنتقيناو ها انا حرو كسمينو دراسنا كسمينو هلو كاشتا oo iskaas loo bedelay dadku waxay u baahan yihiin ka caawino صح inta soo socon insha Allah waan gad oka wallahi weynaysa gaadiidka xagad ka soo dhaweey gaadiidka meel fuban kaga nimid hay marka wadadayda waxay waa bilow hanaanka manaha adeega kabayaasha dhaqaalaha yaa bilow صح marka intii ka adkaanayso waa in loo adkaysto صح ilaan dadku iyagoo inta jirin bay si ay noolaan ku shaqayn jireen oo waxa jira hadda waa loo samaynayaa marka laakiin rafaad ma yara صح rafaad ma yara wali jiiraan kale moga baxay hadda korlub may wada wabarka guris ya hay maxaa dareemaysaa hay maxaa dareemay bulshadu waxay qabteen aad aragtay way fiican tahay صح laakiin baahi badan ay jirto wali ma laakiin amisan meel sano kale inay jireen ma way hadda ku cagaf baa dhex fadhidaan maqli jiro cagafteen waa arkay oo dadka talaafis khawfad garan hay marka hadda biyuhu way yaraayeen be laakiin waa arrin aad u adag dawladdu xoog ka saarto iyo bulshada lafteeda ya صح idinkana waa idin bogaadinaa baahida bulshada inaad hoos aragtaan ya oo soo bandhigtaan hay way fiican tahay هذه لكن baahi noocan oo kale ka jirta deegaanka Soomaalida waa mid ku uguba ugu cusub ma baahida ka daran bay jiraan waa suuragal laakiin meesha ma arag iyo dhaayaha kala galabaade ya marka waxaad aragto ha adu daraasad baa socota si shabel banki ama xarun ugu yeelana halkan meeshan uga furlayn iyo adeega halo kaasho iskaas loo bedelay inaan gaarsiino صح bangiga balaarintiisa iyo bulshada inay ka qayb qaataan waxyaabahaas aan u soconaa insha Allah aad ma santahay waa team ka socda bangiga Shabeelle kuwaas oo socda degmada Qubi si ay adeegooda u gaarsiiyaan Qubi hadda rugtan ay u marayaan buurahan ay uga jeexayaan si adeega u gaarsiin lahaa degmada Qubi waana wadada kaliya loo mari karo Qubi adeeg ka soo u baahan tahay ama adeeg ka soo loo geeyo Qubi hadii aad u socoto
weliba xilli roobaadka socodkaagu waxaa furan waa inaad lugtaada maasho oo keliya. hagaag daawadayaal waxaa soo gaadhnay degmada Qubi ee gobolka Erar socodkanagu wuxuu soo qaatay marxalado kala duwan mar waan soo lugaynay marna gaari ayaa soo qaadanay oo gaariga degmada ayaa naga hor yimid oo dhaxda naga soo qaaday ugu dambeyn Qubi ayaan soo gaadhnay waxaa la yidhi naag foolan haysan ayaa la yidhi see tahay waad aragtaan bay tidhi sida aan ahay dhibidka macnaha iga socda xanuuntada ay haysataa halka aad soo marteen waa halka macnaha jidka nooca deegaanka aanu la wadaagna waa halka aad soo marteen marka dhibaato wax nalaga tooyanayaa ma ay laha laakiin waxaan u baahannahay waxqabad baan u baahannahay marka waxaan codsanaynaa sanadka cusub marnaba waxqabadka yaga inay aynan ka dib dhicin buundadaas in loo sameeyo taas baan codsanaynaa Qubi baahida ka jirta baahideeda koobaad iyo baahideeda labaad teeda saddexaad iyo teeda afraadba waa wado iyo biriij wadi iyo biriij kolkaan leeyahay waa laba kala qaybood labadaba baahi adag baan u qabnaa ma aha inay wadada iyo biriijku saaran yihiin wadadu dhibaato gaar ay nagu haysaa biriijkuna dhibaato gaar u leeyahay waxaa sababayana waxa weeyaan owgan ereereed waxa weeye inta badan biriij la'aan ahaado laakiin caqabadana haysata ee naga celisa gaadiidka isu socodka waa dhinaca wadada weeyaan wadadu waxay u baahan tahay dhinaca maxaana qarxiskii hore in inta la soo qarxiyo oo hal meel oo isu tooboon qarxisku uu soo dhaafo naloo banneeyo oo halkaan wadada isaga socono biyuhu waxayna celiyaan waa toddobaad ama waa maalmo kooban laakiin had iyo jeer waxa bilan nagu qaata maxaana sanadku dhowaadba waxa weeyaan waa wadalaan iyadoo ay jirto laag weyn oo kanaala oo dhinacan eega maxaan dhahdaa Qubi ka daacda qaadana jidkana tabaabisa ay tahay caqabada ee na hor istaagta had iyo jeer ee waxba aan maxaana isu socodka diidana ay laagtaa tahay idina aad soo marteenba say odayaal sheegan waa run biyuhu waa wax ku dhaafi waana la sugi karaa laakiin ta laga kabannayahay ee laga cifalnayo waa laagta weeyaan laagta markay daruuri daadaba wixii lagu guray waa iska qaada kharashkii iyo miisaaniyadii degmada oo dhan halkaas qabta mar walba intaas ma taqaanaa say sheegan mashiin baa la soo iibiyaa cagafyada shidaal baa la iibiyaa ma taqaanaa waxba la qaadaa mar walba waxa laga yaabaa kolkii hadda maanta la intaas kharash la bariya hadana iska qaado waxa dhici karta iyadoo maanta intaas kharash la geliyay oo intaas waxa la geliyay iyadoo lagu adeeganin oo gaari marin hadana roob yimaado roobkii hadana qaado yaa dhacda marka qodobka koobaad aan codsanayna waxa weeye lambar 1 balbuundada hal la gaadhay waxa la wax lagu sugaa jiray balbuundada aan sugnay waxaan codsanaynaa wax kilalka iyo dawladda deegaanka uu maareyn karo oo ah laagtan in laga bedelo wadada oo garabkeeda la jeexo si ma taqaanaa baabuurka degta ka yimid iyo ka degta ka yimid ay sugu yimaadaan biyaha korkooda hadda biyaha korkooda la isugu yimaado waad ogtiin kan dabala agteedu istaaga oo laagti baa go'an kan xagga Qubi ka tagayna wuxuu istaagaa sacleeg buu istaagaa oo laagti baa go'an marka lambarka koobaad aan codsan horta waa laagta in laga shaqeeyo lagana bedelo wadada halkay tahay waxaan haysanaa laba ambalaas iyo laba qabaal marka de waad dareemi kartaa gaariga eega tiimkiina anaga soo qaadnay tiim kale gobolka nooga yimid anaga soo qaadnay tiiman fara badan sida tiim kasto noo soo jeex anaga soo qaadan wadaad bac wada tahay degta kale ka timaado waa qasab odaygeedu inuu halka noogu yimaado uu dhaho wadaad laga soo bixiyo erar marka baabuurtii waxa weeye meeshaas bay yay raacday waxa weeyaan miisaaniyada ugu badan waa dayactir baabuur
iyo tu cagaf iyo waxa weeyaan shidaal miisaaniyaddanada ugu badan halkaas ku baxdaa marka waxa weeye ruuxii kama adkeysan kartid wadaad bac wadataa bajaaj soo qaadan degta kale ka iman gudahay ku jirtaa waxa lagu leeyahay wadaadii halka ka soo saar dad gudoomiye noo tahay halka bay ku jirtaa marka waa qasab inaad shidaal ku shubto waxa weeye rafaad ka marto darawalkii iyo waxa weeye gaariga wax iskula dhamaadeen waa qowga kasoo jeexitaankiisa maalmaha qaarkood ba ilaa habeenkii runta waxa weeyaan maalmo waxaan dareemayaa maalintoo dhan uu ilaa 3 jeer ku noqday 3 jeer ka badan laguma noqon karo ruuxi markuu mar soo lugeeyo oo mar waxa weeyaan alaabtiisa uu tunka ku wato halka uu ka soo baxo gaarigii uu yimaado oo soo qaado 3 jeer ka badan ilaa habeenkii anoo si saxan hurdada laga toosiyo oo la dhaho halkii waxa ku jira dad ba soo galay marka ruux xanuunsanaya jiro halkan laga qaad waxa lagu rifar gareynaya waa halkaad aragto qoorta lagaga dhaadhiciya marar badan sawirkeeda waad aragteen iyadoo oo dadka shacabka ay sawiraan iyadoo warbaahin intii la keenay iyadoo la talaabin dhibaatadannada koobaad ta labaad ta saddexaad ta afraad waa wadadaas marka wadada laba loo kala saaray kubi 90 kilomitir bay u jirtaa degmada Fiiqaad 90 kilomitir u jirto 40 kamid waa laami har dhagax bad ka soo leexanaysa kontonka soo haray 25 kamid waa jay marka soo dhaadhacdo waxa dhibaatadu ka jirto waa 25 kilomitir 25 kilomitir dhibaatadu waxay ka sii jirtaa oo aad bulshada dhibaato ku siiya waa 3 kilomitir oo gudaha marka laba loo kala saaray oo wax waa buundo in la fahmaa muhiima buundadu xilliga ay biyuhu gaariga marka la soo dul istaagtay xagga iyo xagga ka dul istaagto wada biyuhu xilliga ay socdaan kaliya ku jaraysa oo dhibaato kugu tahay waad suugi kartaa laba habeen ama saacadaad suugi kartaa inta biyu yaraan hayaan kadib waad mari kartaa marka dhibaatada qubbi haysata buundada ma aha ugu badan hadda haysatay goynaysa ee labada xilli roobaad jaraysa waxa weeyaan waa 2 kilomitir oo faraq ah oo wadadu faraq dhex maraysa laagtaasoo gaarigu dhex mari u dhexuli xilliga xagaaga iyo jilaalka kugu iyo dayrtana meel biyuhu ay maraan oo qowyo oo dhagaxaan badan iyo waxyaalo badan ay ku gadinayso marka dhibaatada ugu badan ee shacabka haysata waa taas hooyooyinka umulaya ee halkan dhibaatada ku qofka xanuunsada qofka dhaawaca wax walba sida gudoomiyuhu sheegeen ambalaasta hadda waxa halkan noogu taagan tahay waa river labada dagoodba qasab waxaan u baahanahay baabuur dadka xagan ka qaada dadkii xagan laga qaada inta lugeeyaan xaga kalena ka sii qaada anigoo kaliya matalaada aan xildhibaannimadayda kaliya ahaynba xildhibaanada deegaanka oo dhan baa gaarsiiyay baahida ku beerkay oo ugu horeeyaan gudiyada joogtadu xildhibaanada kale guudba baahi aan xukuumaddu ay ka garawsantahay oo jawaabta ay ka bixinayso xukuumaddu intaas oo dhan way bixisay mashruuca xag rabbi buu ka qabsoon laayahay oo adeeg ba jiray haddana rajada fiican ee shacabku haystaan iyaan haynay jawaabta ugu dambayso in shirkadan laga bedelo oo shirkadan ayna ku habooneen isla markaana ay wadi karin shirkad Chinese la siiyo oo la dhaqaajiyo sanadka cusub miisaaniyadna loo huro weeyaan marka xildhibaanada guud mar walba ajandaha koobaad iyo su'aalaha koobaad ay ka soo saaraan baarlamaanka gudihiisa iyo kala fadhiyada baahida qubbi iyo buundadaas baa kowka marka taas waa la ogsoon yahay oo xagaas waa laga dharagsan yahay marka waxaan anigoo soo koobaya baahidaas uun baa ugu daran hadda waan sii soconaa waxaan u sii soconaa dhanka iyo fiiq waxaan ka nimidnay qubbi isla markaana waxaan idin soo bandhignay dhammaan waxyaabihii ka jira degmada qubbi iyo baahideedii oo ay shacabku soo gudbiyeen haddana waxaan u sii noqonaynaa dhinaca iyo degmada fiiq marka halka la marayo markasta hawshu waa lug wixii intaa ka baxsanna gaadhi ayaa ku qaadayo gaadhigu degta shishe ayuu noo taagan yahay oo halkii saaka aan ka nimnay xaggana waxaana keenay gaadhigii degmada qubbi san ayaa loo dhaadhacaya dad iyo shacab iyo caruur iyo maciyaalka yar ee la lugaysiinaya gacanta lagu xigwad aragtaan alxamdulilah waxaan ka nimid degmada qubbi ee gobolka Hirar taasoo shaqooyin ka soo qaban haynay waxaan soo lugeynay hadda artaan meeshan ka soo lugeynay
meel ilaa hadda kilomitir 2 kilomitir baan soo lugeynay hadda dhagaxaas waad artaan rafaadka iyo wixiga bulshada hadda kale isla xataasan tahay oo hadda ruux iska wada dugsiga Mariyata kusoo daba socod aadan mareynaynin waxa hadda gaaray qabaalkii aan dusha kaga nimid nala saaraa haween qaac iyo wixii marka taasoo caqabad ka taagana jirta oo go'day muddo roob waqti kasta roob ku doo laagtana aragtaane laagtana soo rogmanaysa markasta la sameeyo oo roob yimaado sameey waxay qaadaysaa dib hadoo caawiyado hadda waa lagu dhex jiraa waatan maalmahan oo dhan waa laga shaqeynayaa waata waa la sameeynayaa dhagaxna aad la duleelinayaa marka hadoo caaw roob soo rogmado shaqadii laga qabto oo dhan ka tag way noqonaysaa in dib loo bilaabay noqonaysaa marka muddo hadda 4 bilood ku dhow kala go'an tahay iyadoo biyihiina ay halkan yihiin aragtaan oo biyihii toga erar marka caqabad weyn oo taagan ay adag tahay oo laagtana aragtay ilaa halkeen la xulayo waa wax ku xidhan biyahan caawa soo rogmata hal la sameeyo maanta la sameyn caawa soo rogman way tagaysaa marka caqabad badan baa ka jirta dhinaca wadada soo socodka iyo dadku ay kala go'an yihiin oo soo gudbaa ma jiro hadda waad aragtaan dadka hadda soo socda alaabta xaq ku wata xaqana ku wataan marka xaalad iska adag halkan imika aan joogna waxa weeye waa togi waa halkay wadada ku joogsanaysay xagga waxa sii jooga waxa weeyaan waa magaranaysa iskarooyin wax cagafya jooga waa meesha mustaqbalka la doonay inay noqoto buundo laga dhigo laakiin buundadu halkan wadadan imika kolka la san loo sameeyo haddii caawa roobdo haddana dhagax dameero waaweyn bay keenaysaa wadadu marka waxaan xasuustay meeshii la oran jiray aakhira waxa yaala maala raad cayn wala samcad udun meeshan hawsha taalaay nacan qof jooga mooyo qofka lagama warrami karo anu taasaa ku qiyaasay wixii aakhira lagu sheegi jiro kale yaan ku qiyaasaya meeshan hawsha taala iyo dhibaatada taala iyo qof arka mooyaane dadkan dhibaatada haysta ee sii lugeynaya iyo soo lugeynaya ee wax rajo u maqan ayna jirin halkan waxaan lagu daamaraya haween fara badan oo isxambaarsan waxay ku socdaan qobi gaadiid qaada male meeshu waxay u jirtaa ilaa 30 kilomitir bay jirtaa imika qobi marka dhagaxan laga baxo inta dhagaxan bayba naqasku in ku dhigaan ka yaabano anaga imika soo lugeynay ee soo dhalacayno anagoo dad caafimaad qabo xoog la yaan siin raagsanahay oo naga aragtaan dhafoorkayga iyo wixii magaranaysan kuleelka naga muuqda aad arkaysaan hooyana maxaad maanaysaan ilma xambaarsan ama tuur leh marka meeshan waxaan ku qiyaasay sidii aakhira laga sheekay jiro kale bay meeshan dhagaxan bay wadadan qobi ay tahay